dunida carabta iyo dalka falastiin waxa ka baxday haweenay si weyn magaceedu ugu faafay ku dhawaad 30 sano oo ay ka hawlgalaysay telefishanka caanka Al Jazeera. Qofka aynu ka hadlayna waa Shireen Nasri Abu Aqli oo maanta u dhimatay xabad ay ku dhufteen ciidamada Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka dalka Falastiin xilligaasi oo ay ka warramaysay weerar ay ciidamada Yuhuuddu ku qaadeen xeerada qaxoontiga ee Jiniin oo ku taala deanta galbeed. Shireen Nasri Abu Aqli ayaa dhalatay sanadkii 1917-kii waxaana xilligaasi ay ku dhalatay magaalada Qudus ee caasimadda dalka Falastiin. Waa hooyo iyo xaas, waxaana markii ugu horeysay baratay dhismaha iyadoo xilligaasi ka baxday jaamacadda sayniska iyo tiknoolajiyadda ku taala dalka Jordan. Markii dambe ayay u wareegtay barashada warbaahinta daabacadda iyadoo shahaadada heerka koowaad ka qaadatay jaamacadda Yarmouk oo ku taala isla dalka Jordan. Markii ay soo dhameysatay waxbarashada sare waxay dib ugu laabatay dalka Falastiin, waxaana ka shaqeysay oo ay ka hawlgashay warbaahin ay ka mid yihiin UNRWA, Voice of Palestine Radio, Amana Satellite Channel, Miftah Foundation iyo Monte Carlo Radio. Hase yeeshee waxay sanadkii 1997-dii si rasmi ugu wareegtay telefishanka caalamiga ah ee Al Jazeera, kaasoo ay ilaa maanta ka tirsanayd. Telefishanka Al Jazeera qaybtiisa carabiga ayay uga soo warami jirtay daanta galbeed ee dalka Falastiin, oo ay qayb ka mid ah xuquuq ku haystaan Israa'iiliyiintu. Waxay ahayd haweeney sida shamac uga soo dhaxbaaday filkeeda oo dhan, waxaana muddadaasi soo tabin jirtay weerarada gardarada Israa'iiliyiintu ay ku hayaan dadka aan waxba galabsan ee reer Falastiin ee dhulkooda ay xuquuq ku haystaan. Maxaa laga jiray dilka Shireen Abu Aqli? Dowladda Falastiin ayaa waray soo saartay waxay gaashaan kugu daruurtay baaritaan ay Israa'iil ku sameeyso sidii u dhacay dilka wariyahaasi. Ibrahim Mulhim oo ah fayeen u hadlay dowladda Falastiin ayaa su'aal adag ka keenay sida ay suurtagal u tahay in dambiile uu baaro dambi uu qayb ka yahay. Waxaanu sheegay in aanay taasi marnaba suurtagal noqon doonin. Waa intaasi ku daray in ay diideen kana soo horjeedaan fal kasta oo Israa'iiliyiintu ku baarayaan sida uu dhacay dilka wariye Shireen Abu Aqli. Ururka ay ku mideysan yihiin wariyaasha dunidu hayaa si adag u cambaariyay dilkaasi, waxaana sheegeen inuu ahaa mid waxashnimaha kaasoo uu fuliyay askari meel fog ka soo shishay. Waa ururkaasi intaasi ku daray in kiiska gabadhaasi loo gudbin doono maxkamadda dambiyada caalamiga ah. Ururka warbaahinta dalka Falastiin hayaayana waray soo saareen waxay ku sheegeen in falkaasi yahay mid bahalnimaha kaasoo lagu beegsanayo haldoorka warbaahinta dalkaasi si loo cabriyo. Midowga Yurba ayaa iyana ka hadlay dilka Shireen Abu Aqli, waxaana ku tilmaameen dilkeedun uu ahaa mid argagax beeray, isla markaana waxa ku baaqeen sida ugu dhaqsaha badan loo baaro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa isagu qaba fikir kale. Waxaanu ku eedeeyey dilka wariye Shireen in ay ka dambeeyaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiintu. Ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan nabadda iyo wadahadalada Falastiin iyo Israa'iil oo isna hadlay ayaa si adag u cambaariyay dilka wariye Shireen, waxaanu ku baaqay in la baaro kiiska gabadhaasi oo ka mid ahayd fowladka warbaahinta carabta. Cumar Shaakir oo ah wakiilka hay-adda u doodda xuquuqda aadamaha ee u qaabilsan Falastiin iyo Israa'iil ayaa si cad ugu eedeeyey dilka wariyahana inay ka dambeeyaan ciidamada Israa'iil. Waxa kale oo wax lala yaabo ku tilmaameen markii dilku dhacay ciidamada Israa'iil ay markiiba shaaca ka qaadeen in ay baaritaan ku sameyn doonaan qaabka uu dilkaasi u dhacay. Wariye Cali Al-Samoudi oo isna ku dhaawacmay isla weerarka ay ku dhimatay Shireen ayaa ku doodayay in cidda ka dambeysa weerarku ay tahay Israa'iiliyiinta, waxaana meesha ka saaray in ay goobtaasi ku sugnaayeen ciidamada dalka Falastiin. Wasiirka xogeenka arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo la soo xiriiray Al Jazeera ayaa cambaarayay dilka wariyahaasi, waxaana ka tacsiyeeyay telefishankaasi. Dhimashada wariye Shireen waxaa iska soo daba dhacaya dhaleecaynta loo jeedinayo Israa'iil, iyadoo sidoo kalena telefishanka Al Jazeera qoyska iyo bahda warbaahinta dalka Falastiin looga tacsiyeeyay dhimashada wariye Shireen Abu Aqli.